kulanti wanaagsan daawadayaal yaal kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada caawaan idinku hayna waxaa ka mid noqon doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo baaq nabadeed u jeediyay rabshadaha ka socda Soomaaliland, munaasabad lagu taageerayay wasiirka cusub ee bay-ada iyo xildhibaanada beelaha banaadiriga oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dadka ku dhaqan deegaanada dhaca galbeedka gobolka Mudug ayaa walaac xoogan ka muujiyay xaalada bini-aadanimo oo soo wajahay dadkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyay maalinka caalamiga ah ee dhallinyarada dunida oo lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay daafurka barnaamij Soomaaliya lagu keenayo qalab caafimaad oo casri ah. Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Jarmalka oo hakisay howlgalkii military ay ka waday waddanka Mali. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warkeena habeennimo ugu waaweynaa u diyaar garowa warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa baaq nabadeed u jeediyay rabshadaha ka socda Soomaaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu baaq nabadeed u jeediyay rabshadaha ka socda qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaaliland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka tacsiyey dadkii ku dhintay dibadbaxyada ka socda labadii maalin ee ugu dambeysay, isagoo caafimaad degdeg ah la uga baryay intii dhaawaca uu soo gaaray. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa mas-uuliyiinta Soomaaliland ugu baaqay inay nabadda ka shaqeeyaan, waxaana uu xusay in wax nabad lagu waayey aanay marnaba colaad lagu keeni karin. Ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shacabka iyo mas-uuliyiinta Soomaaliland u xaqiijiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada xalka dhibaato walba oo soo food saarta shacabka Soomaaliland. Bulshada ku dhaqan deegaanada dhaca bariga gobolka Mudug ayaa walaac xoogan ka muujiyay xaalada bini-aadanimo oo soo wajahay. Baashi Cali Xaashi, wakiil wareedka warbaahinta qaranka, ayaa faahfaahin umuurta ku saabsan waxa uu ka soo diray gobolka Mudug. Bulshada ku nool deegaanada bariga fog ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa iminka walaac xoogan ka muujiyay xaalada bini-aadanimo ugu darneed oo ka taagan deegaanadaasi, taas oo ka dhalatay abaarta daba dheeraatay ee waqti ka jirta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool deegaanka Fayuuke oo ka tirsan deegaanada Bari oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in xaaladda adag ee iminka jirta oo salka ku haysa saameynta abaarta ay ka dhalatay biyo la'aan iyo sidoo kale caafimaad darro baahsan oo dadkii dunyada wajahayaan. Qaar ka tirsan odayaasha waxgaradka iyo qaybaha bulshada deegaanka Fayuuke ayaa tilmaamay dadka sidaas abaar waa iska jidha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa keenay, waa ku daba dheeraatay, waxaana ka baryaynaa Ilaahay inuu naga dulqaado. Marka xigta biyo la'aan baa jidha, cunto la'aan baa jidha, adugu sida macnaha baahiyu waa tiro badan sida caafimaadka ee waxbarashada bulshadu aada bay waxyaaba badan u dhibaataysanta ayaa iska jirta. Wax gacan war lagu soo koobi kara maahan. Aan doonayno waxa weeye anagu dadka islaamabaa nahay, dadka muslimka waxa la siinaya oo deeqo u imaanayaan baa ka mid nahay. Waxaan doonaynaa xaquuqda aan leenahay inaan helno oo aanan ka meermeerin, hadday waxbarasho tahay, hadday biyo tahay, hadday cag tahay, hadday raashin tahay, intaas naal kaga wargeysaan baan doonaynaa maalayaha iyo kulli baa iyagana waa ka warbixinay. Naga roobka Ilaahay baa noo keeni kara, abaartan Ilaahay baa naga saari kara, laakiin badarta'aanta biyaha baan intaas baan anaguna codsi ka dhiibsanay. Guddoomiyaasha deegaanada Fayuuke iyo sidoo kale Bandarqaali oo ka tirsan bariga gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa dhankooda tilmaamay in iminka xaaladda adag ee jirta ay saameyn ku yeelatay. Abaar baa ka jirha, abaaraa ka jira, biyo la'aan baa ka jirta, cunto la'aan baa ka jirha, waxaa ka jira abaar aada u baahsan deegaankaas. Deegaamab kale ayuu maaragtay la jiro oo macnaha la joogaa oo geesaha ka ah
meeshaan waxaa la rabaa gudoomiyaha gobolka iyo haddii ilaahay gudoomiyaha degmada iyo maamulka heer state iyo heer federaalba inaa gaarsiiso meesha ummad badan inay ku nooshahay inay helaan wixii deegaamada ayada la midka ay helaan. Beesha Calxaashi, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, bariga gobolka Mudug. Kulan lagu taageerayay wasiirka cusub ee bay-ada iyo isbeddelka cimilada ee xukuumadda Soomaaliya ee xildhibaanada banaadiriga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Cali Axmed Shacab ayaa faahfaahin umuurta ku saabsan inoo haya. Kulankan ayaa lagu taageerayay wasiirka bay-ada Ambassador Marwo Qadeeje Maxamed Almacsuumi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Fahme Axmed Nuur iyo xildhibaanada beelaha banaadiriga. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa odayaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada. Qaar ka mid ah xubnihii madasha ka hadlay ayaa taageeray wasiirka iyo xildhibaanada. Marka u horeyso waxaan halkaa inaan dhaho hambalyo wasiir Khadiija Maxamed Maqsuum iyo wasiir ku-xigeenka Fahme Axmed Nuur oo ah labada qafood oo nagu masilaya golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa halkan inaan boogaadin ugu diro iyo hambalyo golaha shacabka Soomaaliya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo si aqlabiyad leh u ansixiyeen dowladdu u soo dhisay Ra'iis Wasaare Xamza Cabdi Barre. Waa la sugayay inay ansixiyaan, waayo waxay guteen waajib qaran oo hor yiri. Marka waa ku mahadsan yihiin xildhibaanada golaha shacabka ansixintii ay ansixiyeen golaha wasiirada. Salaan kadib waxaan halkan tahniyad weyn ugu diraynaa wasiiradeena cusub Khadiija Maqsuumi iyo wasiir ku-xigeenka Fahme Axmed Nuur iyo xildhibaanadeena banaadiriga dhammaan si wada dhan yihiin. Taaniyad, farxad iyo bogaadin ayaan u direynaa. Salaan kadib waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inay noqdaan dad midoobaan, gacanta isqabsadaan, hal meel kasoo wada jeestaan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay iyakii wasiir, iyakii macnaha xildhibaanada hadda oo noo soo galeen oo dhan cusub. Hore ma isku xirneen, hadda waa isku xirannahay dhammaantayna banaadiri. Sidii oo waxaan jecelnahay sidii dadka kale oo iyagan inay saasoo kale iskugu xirmaan. Annaga dadka u soo horeeyaanahay reer banaadir haddii nahay, dadka oo kow dalka soo galayo oo kow oo dalka oo meesha deegaanka oo laga yaqaano annaga ahayn. Marka xildhibaanada iyo wasiirka bii-adda iyo wasiir dowlaha sportiga, wasiir ku-xigeenka sportiga Fahme Axmed Nuur, waxaan Ilaahay ka rajaynaa xilka cusub ay nasiibka u yeesheen in Ilaahay garab ku siiyo. Waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay kheyr ugu dhigo annagana, Ilaahay kheyr ugu dhigo noogu dhigo, waddanka kuwa wax u taray Ilaahay nooga dhigo. Waa aadaan ugu faraxsanahay oo soo dhaweynta ah kana turjamayso sida aan raalli uga nahay wasiirada wasiiraha beelaha banaadiriga la magacaabay ay ka mid tahay walaasheena Khadiija Almaqsuumi iyo walaasheena Fahme Axmed Nuur oo wasiir ku-xigeene, iyo shanta xildhibaan oo beelaha banaadiriga ay ka mid tahay Khadiija Almaqsuumi iyada laftigeeda xildhibaan waay. Waxaan aada ugu faraxsannahay oo aada u soo dhaweynaynaa magacaabidii naloo magacaabay labadooda, waayo waaga hore ma heli jirin wasiir oo shantaas xildhibaan ka mid ah wasiir hogaamiye ama xamar macnaha ku matala banaadiriga lama heli jirin. Maanta guul aan gaarnay, guushaas aan gaarnayna odayaasha beelaha banaadiriga maadaama ay matalayaan shacabka beelaha banaadiriga aad ay u soo dhaweynayaan. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Munaasabad lagu xusayay maalinka dhallinyarada adduunka oo ay ka qayb galeen wasiirro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Wakiil wareedka warbaahinta qaranka ee magaaladaasi Siraaj Sheekh Isaaq ayaa warbixintan ka soo diray Baydhabo. Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed, isla markaasina lagu xusaayay maalinta caalamiga dhallinyarada adduunka, waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo ururada dhallinyarada magaalada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii ka soo qayb gashay, iyagoona in badan ka sheekeeyey muhiimadda maalintan ay u leedahay dhallinyarada adduunka.
may haytay dhalinyarada aayisho dantiyo hormarsho iyo midnimadii inta la ka muujiyo waan halka qabsadaan marka hadii la feeri munaasabadan oo muhiimad sanayn leh ma akeliye in munaasabadu leeyahay iska kooyo walaayna nas sheego la shartab hadii reer koonfur galbeed eena may dan aniga ka jira munaasabado oo tii dhalinyarta adduunka oo ku xusahay guud ahaan dawlado gaar ahaan dalka Soomaaliya oo noo geeyay ku xusahayna magaalada Baydhabo ee caasimadda dawladda ku meel gaarka koonfur galbeed runtii iyada farxad ninkeeta noo dhalinyarta deegaanka iska duuban inuu geeyay ku xusna magaalada Baydhabo maalintaas eedkan qiimo badan dunida meel walba oo la roogo geeyay salan ku xusahay muhiimada maalintan una ninleetana ma et markan muhiimada maalintan una ninleet wali waa haa in horto dhalinyarada yana fikirsho haka bandhigan maalintan haato fikirsho in haka bandhigan waxyaabaha iyo ka jara oo aad la koogaado waysanay magaaladan ka hayti haasna dhowrasi maalinta oo kale inaad bandhig dolanka tal galay dunka agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha koonfur galbeed oo gabagabadii munaasabada ka hadlay ayaa dhalinyaradii soo qaban qaabisay munaasabada ugu mahadceliyay sida juhdiga badan ay ugu bixiyeen inay qabsoonto munaasabadan isagoona dhalinyarada kula dardaarmay inay ku dadaalaan sidii qayb weyn ay u qaadan lahaayeen horumarinta deegaanka koonfur galbeed maanta halku dhiga 2022 maalinta dhalinyarada adduunka waxa way waxa loo yaqaan mideynta jiilasha ama waxa loo yaqaan intergenerational solidarity intergenerational solidarity waxa way in dhalinyarada iyo jiilasha la mideeyo jiilasha inaga iyo jiilkii naga horeeyay maxaa anaga aqoon qabnaa markii loo fiiriyo jiilasha kale naga waweyn maxaan ka simanahay maxaa aqoon ugu haysto runtii waxa ogtihiin markii laga hadlay mideynta jiilasha xilli waxaa jirtay anaga oo aqbad aad u farabadan haystay inkastoo xilliyada dambe laga soo kabtay aqbadaha anaga haysto waxa kamid aha aqbadaha shaqaalaysiinta aqbadaha ka qaybgalka siyaasadda aqbadaha cadaaladda garsoorka iyo aqbadaha caafimaadka sidee anaga noo saameeyeen aqbadahan oo na haysto anaga sidee hadii la saxo oo jiilasha la mideeyo oo halku dhiga aan qaadano maxay faa'iido noo leedahay siraj shay saqor baahinta qaranka Baydhabo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay xaflad lagu daafuray barnaamij Soomaaliya lagu keenayo qalab caafimaad oo casri ah Cabdiwali Axmed Qorane ayaa faahfaahin umurta ku saabsan inoo haya waxaa magaalada Muqdisho laga daafuray xafiiska cusub ee shirkadda Canon Medical Systems oo ah shirkad ka shaqeynaysa qalabaynta casriga ah ee arrimaha caafimaadka taas oo ganacsiga Soomaaliyeed ay suurtagelisay in la keeno Soomaaliya oo aan horey looga heli karin shirkadan xafiiskeeda lagu soo kordhiyay Soomaaliya ayaa laga heli karaa qalab kasta oo dibad loo aadi jiray waxaana bandhigeeda ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya bahda caafimaadka iyo qaybaha kale ee bulshada Axmed Cabdullaahi Haashi oo ku hadlay magaca shirkadda Canon Medical Systems ayaa ka hadlay shirkadan iyo shaqada ay bulshada caafimaadka u qabanayso Canon Medical Systems hadii aan faahfaahin ku siiyo waa kambaniyaasha caalamka ugu waaweyn oo kamid yahay oo soo saaro diagnostic imaging sida CT scans, MRI, ultrasound, X-ray, nuclear medicine angio waxyaabahaas oo dhan ayuu kambaniga soo saaraa waxa cusub oo waddankeena ka cusub waxa waaye in wadamo badan oo waddanka uu ku lahaa base inaan awoodnay juhdi badan kadib inaan Soomaaliya on the map aan ku soo darno meelaha xafiisyada kambaniga uu ku leeyahay sidaad aragtiin Soomaaliya waxa ka soo imaging ayaa u qaabilsan some of this modality oo anaga aan hayno waxa agjiwal kamera angio suit oo waddankeena aad ugu yar oo aad loogu baahan yahay markay timaado stroke oo kale clot retrieval dhaqaatiirta kulli hadda halkan joogta ayaa fahmayso iyo cardiac stent in aad ugu yar yihiin marka anaga mashiinadeeda waa ka brand new ku imaanayaan over 10 years guarantee ayaan bixineynaa oo bahda caafimaadka ee goob joog ahayd munaasabada ayaa ka hadlay qalabkan iyo baahida loo qabay waxaan rabaa tiimkiina aan ugu mahadceliyo inay ku dhiiradaan in shirkada la yaqaan oo adduunka standard ah quality goodu fiican yahay qalabkoodu u fiican yahay inay dalka keenaan ama ay u hayi karaan qofka u baahdo qalabkan waxa weeye waxa loo yaqaan problem solving tools
bukaan kasta oo problem qaba oo isbitaal yimaada muhiim waxa in loo isticmaalo waa diagnostic tool scan waa device ay adeegsadaan dhakhaatiirta si problem ka jiro hadii surgical uu yahay hadii medical issue uu yahay si loo xaliyo ka salaam Somali Bank ahaan runtii salaam Somali Bank waa financial institutions u taagan marinta iyo maarta bulshada sida hadda arintanba oo bankigu kaalin ugu qaatay doktorkan uu sheegay ayuu diyaar u yahay dhammaan in uu qayb qaato institutionada kale gaar ahaan baaxadda caafimaadka inay ka saacidaan wax alla wixii financial institutions mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee goob joog aha munaasabada ayaa sheegay in qalabkan uu qabanayo shaqo ay bulshada u baahneyd marka hadii dhaqtarku san heli karin qalabkii lagu talagalay u fudan lahaa go'aan ku qaadan lahaa waxa ku adkaanaysa marka sida daawada uu heli lahaa ama bixin lahaa inuu qaato marka qalabka in la helo waxay muhiim u tahay adeega caafimaad wanaagsan marka in maanta halkan ee caawana loo fudeyay oo waliba mashiinadii ugu adkaa oo CT scan iyo X-ray iyo radiology halkan iyo NGO waliba muxuu ahaa lagu sheegay inay laga helay dalka gudihiisa waliba lagu sii daray in maalgelin ay dadku qaar ku sii qaadan karaan isbitaalada waxaan u maleynayaa fursad aad u weyn tahay Cabdiweli Axmed Qorane warbaahinta qaranka Muqdisho mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Gaalkacyo ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhiirrigelinayay arday baratay culuum la xiriirta daraasaadka diinta Islaamka Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo kulwareedka warbaahinta qaranka ayaa faahfaahin arrinka ku saabsan ka soo diray Gaalkacyo munaasabadan oo ahayd mid lagu dhiirrigelinayay arday baratay culuunta diinta Islaamka isla markaana ka baxday machadka hoose dhexe iyo sare ee Albisbax ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin culimoodiin waalidiin iyo xubno matalaya bulshada qaybooda kala duwan maamulaha machadka hoose dhexe iyo sare ee Albisbax macalin Bashiir macalin Cali ayaa la ugu horeyn ka warbixiyay tirada ardaydan iyo waxyaabaha ay barteen 22 waxaan halkan uga xafladeynayaa dufcadii saddexaad ee machadka Al-Misbaax ee barashada diinta Islaamka aan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa waalidiintii iyo walaalihii iyo dhammaan intii ka soo qayb qaadatay ardadan quruxda badan ee halkan soo xaadirtay ee juhdiga iyo maskaxda iyo muruqa iyo maalka ku soo bixiyay ardadan qaybta secondaryga machadka Al-Misbaax waxa ka qalin jabinaysa saakay 17 arday halka ay ka qalin jabinayaan 33 ardada dugsiga hoose dhexe dhammaantii waxaan leeyahay hambalyo gudoomiyaha golaha sare ee culimada galmudug Sheekh Muxyiddin Yuusuf Barre aasaasaha machadkan ayaa isaguna la dardaarmay ardayda maanta qalin jabisay anoo kulli wali maanan arag masjid ama madaris waaweyn ee diinta lagu barto oo dawladdu ay dhistay dugsiyo quraan oo dawladdu dhistay wali maan la arag laakiin iskuulo way jiraan isbitaalo way jiraan xarumo kale adeega bulshada uu jiraa Soomaa dabcan midna way gaari doonaan dawladdu inay u soo jeestaan barashada diinta Islaamka inay gacan ka geystaan waana ugu baaqaynaa dawladda heer gobol iyo heer federaalba in gacan laga geysto waxbarashada diinta Islaamka horumarinteeda in gacan laga geysto dugsiyada quraanka oo horeeyaan madarista cilmiga lagu bartaan ay ku xigaan munaasabadan ayaa sidoo kale waxa ka hadlay mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha Daaha iyo Imaam Shaafici kuwaas oo ardayda kula dardaarmay inay sii wadaan waxbarashadooda heerka sare maadaama haatan ay dhameeyeen waxbarashadii koowaad ee dugsiga sare ugu dambeynna xildhibaan Sahal Maxamuud Cabdulle oo ku hadlaya magaca maamulka degmada Gaalkacyo ayaa sheegay salaan kadib anoo ku hadlaya magaca waalidiinta machad Al-Misbaax runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maamulka machad Al-Misbaax
أستاذ بشير دلال بدن يجهد بدن قليي إن أرددان صباحان أي صوت خرجان سيدو كلا وحان آدي هذا أمه دعلنا يا معلمين تا أرددان وحصوا برتاي وقتك قليسي جهدك سوق قليي علمي قودا يا قونتو دا كسوه بيي أيان وحلنا يا آدي هذا أمه سنتهين خير بدن أجر بدن الله سبحانه وتعالى نكسيه وحان سيدو كلا أمه دعلنا يا والدين تا أيون قرب تاقنا عبد الرساق محمد أحمد ورباهنت قران كالصوماليا قال كاي عيارات لغو سودة ويني وزير كعصوب وزارة دان عيارات عيارها حكومة الصوماليا يالغو قبتي مقالة إستنبول ودن كتركيا عمر عبد حسن عمر عاقل يا فافاين أمور تنقص أبسن وحاوك سودري ودن كتركيا kulan ciyaareed kubada cagta ah oo lagu soo dhaweeyay looguna hambalyeeyay wasiirka cusub ee dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane xiliban maxamed barre maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Istanbul ee dalkan Turkiga ciyaarta ayaa waxa ka qayb galay laba koox oo isugu jirtay wariyayaal fanaaniin ganacsato siyaasiyiin iyo dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada qaar ka mid ah ciyaartoydii kulanka ka qayb galay oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa u hambalyeeyay wasiir maxamed barre maxamuud iyagoo ugu baaqay inuu ka shaqeeyo midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Caawa ee magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga waxa lagu qabanayaa kulan lagu soo dhaweynayo wasiirka cusub ee wasiir Maxamed Barre nin dhalinyar ah oo waxa dawladda madaxweyne Xashiq waxa ku amaanayna in wasaaradda hadda keenayba ninkii ku haboonay inuu noqdo wasiir oo ah nin dhalinyar ah oo fahmi kara dhalinyarada isboorti wax badan ka bedeli doono. Maanta Istanbul caawa asaas soo dhaweynayna waxa leenahay soo dhawaaw kuni koojar hambalya ku leenahay aadiyad waxaan halkaan ugu maad yani ugu hambalyeynaya wasiirkan sportiga maxamed bare runtii waxaan leeyahay zero sportsku waxa weeyaan qof dhalinyaro adigoo kale u baahan yahay waxaan leeyahay hadaan reer sportsinahay gabihan ciimada kugu soo dooturnay waxaan ka rajaynaynaa dhalinyarada Soomaaliyo dhan meel kastay ku nool yihiin gobol iyo degmo iyo muqdisho waxaan jeclaa wasiirana la shaqeyn doonto oo aad kala shaqeyn doonto ciyaaraha waxa jira meelo badan oo ciyaaraha aanan laga hormarin ciyaaruhu yeesan muqdisho ku ekaan waxaan ka rajaynayaa wasiir inaad ciyaaraha meel kasto maqaalka lagu ciyaari karo aad barri gaarsiiso hal ugu xusnaada wasiir oo anagana waxa ku soo dhaweynaynaayo amadana kugu turnay waxa halkaan ugu hambalyeynaya wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha maxamed barre oo saaxiibkay ahaan jiray lafii hore ee Nairobi halkaan ka salaamaya hambalyo brada shaqo fiican aan u qabtay runtii dhalinyarada sportska daanahay waxaan aad ugu faraxsanahay in aa wasaaraddan ku soo celisay dhalinyarada waa ogahay albaabkaaga ma xirmo dhalinyaradana dhageysanaysa qof walba taleefan ka qabanaysa shaqadaas allah kula garab galo caawa reer istanbul daanahay waxaan soo dhaweynaynaa wasiirkeena dhalinyarada ee ciyaaraha isboortiga maxamed barre maxamuud wasiireen dhalinyarada reer istanbul u jeedastay kugu hoolan yihiin waxaan ku leenahay wasiir soo dhawow mar walba garabkaaga nahay insha allah aadan u maasintid waxa soo dhaweynaynaa wasiirka isboortiga maxamed barre oo aan ugu talgalnay inaan ku soo dhaweyno ciyaarahan ciyaarta saaxiibtinimada wasiir waxa ku leenahay guuleysto waa dhin dhalinyaro tahay wax fahmi karta intaan dhalinyaro maaragtay waxay ay kugu soo baxeen ciyaarku meel walba maaragtay oo adduun ka mid ah oo lagaaga hambalyeynayo waxay tahay dhalinyarnimada iyo dhalinyarada ku dhex jirtid waxa ku leenahay wasiir guuleysto wasiir xildhibaan maxamed barre maxamuud ayaa ka mid ah wasiirada cusub ee dhowaan uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane xamse cabdi barre isla markaana ay ansixiyeen golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya isagoo noqonaya wasiirkii u horeeyay ee dhalinyaraha oo loo magacaabo wasaaraddan waxaana laga rajaynayaa in heer sare uu gaarsiiyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo muhiim u ah wasaaradaha dalka Umar Aqil warbaahinta qaranka magaalada Istanbul dalka Turkiga Kusimaha safiirka Soomaaliya wadanka Pakistan ayaa la kulmay wufdi ka socday hay'adda diiwaangelinta xogta qaranka ee wadanka Pakistan Wariyaha Maxamed Kaski ayaa warbixintan ka soo diray wadanka Pakistan wufdi ka socday hay'adda diiwaangelinta iyo xogta qaranka dalka Pakistan ee markii magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaan NADRA ayaa maanta booqday safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku leedahay magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Pakistan wufdigan ayaa waxa ku soo dhaweeyay xarunta safaaraddaasi ayaa safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Pakistan mudane Sharwa Abdullah Ibrahim
kulan ku dhaxmaray xarunta safaaradaasi hay'aha safiirka safaaradda iyo wafdigaani ayaa lagu lafaguray sidii loo taabagelin lahaa isla mar ahaantaana loo hirgelin lahaa heshiis ay wada gaareen labada dowladood ee Soomaaliya iyo Pakistan sanadii 2017kii kaa oo ku aadanaa sidii loogu hirgelin lahaa dalkeenna xarun diiwaangelin iyo xog ururin uu qarankeenu leeyahay waxaana inta uu kulanka Saudi ay wafdigaanu ka warbixiyeen hanaanka uu socdo hirgelinta mashruucaas iyo waliba sida ugu fudud ee loo daadajin karo hiyagleelida xarunta diiwaangelinta iyo xog ururinta qaranka Soomaaliyeed dhanka kale mudane Sharwaas ayaa safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Pakistan ayaa sheegay inay muhiim tahay daadajinta iyo waliba taabagelinta mashruuca xaruntaani waxaana inta uu kulankan Saudi hoosta laga xariiqay in la dirdirgeliyo lana hirgeliyo mashruucan si uu u dhaqangalo heshiiskii ay horey u wada gaareen labada dowladood iyo sidoo kale in loo fududeeyo shaqaalaha iyo howlwadeenada xaruntan adeegyada ay u baahan yihiin loona sugi lahaa ammaanka goobaha ay degi lahaayeen inta ay ku guda jiraan fulinta hawshan waxaana ugu dambeyn la isku afgartay muhiimadda ay dalkeenna iyo waliba dadkeenaba ay u leedahay hirgelinta hay'adda diiwaangelinta iyo xog ururinta qaranka iyo in sida ugu fudud uguna dhaqsiyaha badan loo hirgeliyo xaruntaasi maxamed yuusuf xaji ibraahin maxamed kaske warbaahinta qaranka dalka pakistan halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka ee jamhuuriyadda soomaaliya markana wararka dibadda dowladda Jarmalka ayaa hakisay howlgalkii military ee ka waday waddanka Mali iyadoo ay jirto xiisad diblomaasiyadeed oo u dhaxaysa labada waddan Jarmalka ayaa hakiyay inta badan howlgaladii uu ka waday Mali kadib markii dowladda military ay diiday xuquuqda duulista howlgalka nabadgelinta qaramada midoobay ee waddankaasi Mali afayeen waalid dowladda Jarmalka oo la yiraahdo Stephen Habestad ayaa waxa uu sheegay in Jarmalku uu mabda ahaan u diyaarsan yahay ka qaybgalka howlgalka nabad ilaalinta ee heerka caalami balse waa haddii ay taasi taageerto dowladda Mali. Mali oo ay ku nool yihiin 20 milyan oo qof ayaa waajahaysa 3 afgembi militaritan iyo 2012kii waxaana loo arkaa mid aan siyaasad ahaan deganeyn. Tan iyo afgembigii ugu dambeeyey bishii May 2021 dalka Mali ayaa waxaa hogaaminayay dowlad ku meel gaar ah oo military ah taasi oo la sheegay inay xiriir dhow la leedahay waddanka Ruushka waruuxii dalkii daafaa caalamka naga soo gaaray waad ka daawanayseen telefishinka qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliya xilligan waa naga intaa